haybsoocu waxa uu ka mid yahay dhaqamada ugu xunxun ee ka dhaca mararka qaar Soomaaliya. Marka la fiiriyo waddamada haysta diinta Islaamka, Soomaaliya waxay uga duwan tahay. Waxaa la sheegaa inay yihiin dadka Soomaaliyeed, dad isku af ah, isku dhaqan ah, haddana isku diin ah. Laakiin marka la fiiriyo dhaqanka, ayaan ahayn mid ay ka midaysan yihiin. Gaalkacyo oo ka mid ah gobolka Mudug waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay haybsooca, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kan degmada iyo kan gobolka. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegay in uu bogaadinayo kulamada looga hortagayo haybsooca oo dalkeenna intiisa badan ka dhaca, lidina ku ah diinteenna Islaamka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan, guud ahaanna waa soo dhaweynyihin. Runtii bini'aadamku waxba isma dheera, waa addoomo Ilaahay. Waxaan isleeyahay marka la kala maaragtay sara maryana, waxaan isleeyahay su-aalo badan baa nagu soo laabanaya. Bini'aadam waxaa nooga filan, walaqad karramnaa bani aadam, ilaahay qur-aankiisa nagu yiri, ayadaa nagu filan inaan meel kale ka goobno ma aha. Marka waxaan leeyahay degmada Gaalkacyo iyo ehliyadda ku nool, insha allahu tacaala si muglaha uga qayb qaadanaynaa. Horeyna waxaan isleeyahay sida Xaliima u sheegtay, walaashay walaalahay nala degan culays iyo dhibaato iskuma aana qabin. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.